waxaa la dhahay Nimcaan Maxamed Maxamed. Waxaan haystaa 4 caruur ah oo kanu ka fariyay. Hooyo Nimcaan Maxamed Maxamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo dan yar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana xilligan la daalaa dhacaysa ilmo yar oo dhashay, isla markaasina 25 cisho oo kaliya jiray, kaasi oo siday noo sheegtay ku soo dhashay isagoo ay madaxbiye kaga jiraan. Maamadani ayaan awoodin awood dhaqaale oo ay xilligan dhakhtar ku geyso, iyadoo duruufta nololeed ay u sii dheertahay. Xanuunkani la soo gudboonaaday qoyskani ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay, waxaana ummadda Islaamka ee muxsiniinta meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan ka codsatay inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Haddaba hooyo Nimcaan Maxamed Maxamuud oo ah hooyada dhashay ilmaha yari ayaa waxay ka warbixinaysaa dhibaatada uu xanuunkani ku hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahay Nimcaan Maxamed Maxamed. Waxaan haystaa 4 caruur ah oo kanu ka fariyay. Dabeetana bishii lixaad baa laygu sheegay ilaa intaa calooshan ku siday. Bishii sagaalad markii gaadhay baa dhakhtarka laygu qalay, dhakhtarka weyn. Dabeetana waxaa laygu yidhi waa layga soo saaray, aadnaanu geynay, aadnina biyihii waxba biyaha ku jira madaxa baa layidhi. Dabeetana waxaa laygu yidhi aadnina waxay tiri waxba kama qaban karno dalka gudihiisa. Dabeetana ummadda Nabi Maxamed waxaan ka barayaa inay soo caawiyaan, odaygaguna waa bilaa camal. Mar kale waxaan ka codsanayaa dalka gudihiisa waxba kama qaban kara bay yidhaahdeen. Dabeetana waxaan ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan mahayar. Haddaba daawaday ama dhegaystay, haddii dhawaaqa hooyadani uu ku soo gaadho oo wixii aad ku caawin karto, fadlan kala xidhiir teleefoonkeeda gacanta ee 06369 4566 oo ah teleefoonkeeda gacanta. Ilaahay dartii ugu gargaar.